وانا لهم بلينية وايدي دعينية وايد كفانينا وانا كل عظامينا آذي آذنا وانا وفر حسنا ساو حسوا قواتهم كرتدينا شرفتينا يقرحين انتا كدب ما انتا نقول حبيت هاي ما ان كوسو تنا لو شيدا او غارا دد انتا ليك او ما هي غار كا قبا او قرح داله او اوي داله او تارن كا له او رسول بدويكو ام وحا ضمان انا غي انت دد ويله نغيسن سابا اينو قرينا ان اي جيرتو awood dadka baahida gaarka qaba oo aan la dareerin oo aan loo dadaalin in la soo saaro awooddooda taasi maaha daya maaha nacayb maaha wax kale hawlaha inagu badan ayaa laga yaabaa in badan la dhaafdhaafay ama hawlaha ka waaweyn ayna hayaan oo laakiin maanta tiimkiin idi waxaa soo noolayseen ina khasabta qaranku inuu aad u eego dadka baahaya gaarka qaba ta kale waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan xilliyan baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahaya qaban dhiirigelisaan dadaal badan samaysaan aad iyo aad kuwa kalena sano kale soo qaada oo laga yaabaa inay niyadda jabtay inay guryaha ka celiyeen rag iyo dumarba inaa kuwana dadka farmugara aad aad ugu dadaashaan anaga waan garab galno qarankuna uu aada daarsan saaran jecla un hadii aan kuraaqayna daanu noloshada inta badan shirar baan kusoo dhamaystay shirka gaaban oo ka dhisbiri wanaagsan oo ka faham toosan maan aragday marka waa mucjizooyinka maanta idinka arkay baa layaab markaa aad iyo aad bay ii dhiiro gelisay dadka baahiyaha qaba intoodii loo fiirsado aad iyo aad soo dhawaada mar labaad insha allahu ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey shiro badan oo kale waynu ku kulmi markaad u baahataan idinkoo baahida qabana degdeg meed inoo heri wado cad xoogaynta waa lagu ballamin aad baynu intaas ka waras doonaa idinkale waxaan idin rajaynayaa guul iyo nolol wanaagsan 15-kii aad tiraahdeen waa goolada oo noo shaqaynaya waa lagin shaqaynaya kuwaana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba aad iyo aad baa mahadsantihin waa inoo kulanno boo khayr leh mar labaad hambalyo